aad uga barateen inaad ka soo gudbino TV-ga caalamiga Home Cable TV barnaamijkan dareenka shacabka iyo siyaasiga alaba waxaan ku soo qaadanaa mowduuc markaa taagan in laga hadlana u baahan annaga oo isku taxallujina inta badan inaan wadasha ku soo casuuno dad ama marti noogu ah barnaamijka oo aad ula socda ama falanqeyn kara hadba qodobka laga hadlayo barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga waxaa qudhooda meesha ka maqnayn in ay dadweynuhu nagala qayb qaadan karaan 30 daqiiqo ugu dambaysa aana siin doona fursadooda si ay u soo muujiyaan ama ay noogu soo gudbiyaan dareenkooda ku aadan hadba qodobkaas laga doodayo qodobka caawa aan ka doodaynaa ama aan ka hadli doonaa falanqeyn ku sameyn doono waxa uu yahay waxaan ognahay in maalinta berita uu shir ka furmi doono magaalada London ee dalka Ingiriiska shirkaas oo wada hadal loogu sameyn doono ama la isugu yeeray inay ku wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland falanqeyn arinta ku saabsan ayaan caawa idin haynaa idinkuna qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad si wanaagsan noogala qayb qaadan doontaan dareenkiina suuban oo wanaagsan idinkoo ku muujinaya aragtida ama dareenka aad ka qabtaan qodobkan aan falanqeynayna caawa barnaamijkan caawa waxaa marti iigu ah ambassador عبد الفتاح سعيد أحمد عبد الفتاح سعيد أحمد أو سوماليلاند يوروبيان دبلوماتيك قدومي هذا للتليانا حق أرمها دبدا إسكاشيغا عالميغا لبا أرور أو سياسيات أو كتشرا سوماليلاند هورين أوغا هانشري سفير كسوماليلاند أفرديا دالكا أيرلاند سيدوك البرنامج كان عاوة وحا مرتي إيقوا عبد العزيز علي إبراهيم عبد العزيز حلبان قراء أهنا تففترة كفالوضة أرمها سياسة الصومالية سيدو كلا قد كالتليفون كوحاسنا برنامج كقيب كان نقول دونا أو إلا يمدو برنامج كان نقل قيب قادم دونا محمد عبد حسن دريشدبي أو صحوفي روك عداء أو انت بدن دادكو يقانو كان فالوضة وحنا كقراء أرمها الصومالي إيو صومالي لاند برنامجك هدي aan dib ugu soo noqdo martidayda caawa ku soo dhawaada barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga aad baad u mahadsantahay duraan runtii waan ku soo dhaweynaynaa dirdaba ku soo dhawo barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga hadii su'aasha koowaad aan Abdi Fataax weydiiyo Abdi Fataax shirkii ka dhacay magaalada London 23 bishii labaad waxay ahayd markii ugu horeysay ee Soomaali iyo Somaliland ay shir ku kulmaan tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni isu taaga bishii May sanadkii 1991 shirkaas go'aamadii ka soo baxay qodobadiisii lixaad iyo kii ka dhacay dalka Turkiga qodobkiisii 10aad waxay sheegayaan inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland ugu dambeyn kulankii ugu horeeyay oo fool ka fool ah wuxuu dhacayaa maalinta berita wuxuuna ka dhacayaa magaalada London yaa Soomaaliya iyo Somaliland uga qayb galaya shirkaas yaase goob joogayaal ka ah beesha caalamka bismillaahir rahmaanir rahiim aad baad u mahadsantahay runtii waxaan salaamay marka hore shacab weynaha daawanaya barnaamijkan runtii quruxda badan aad soo bandhigto weekliga iyo shaqaalaha TV-ga Home Cable gudaha iyo dibadba shacabka Somaliland iyo Soomaaliyada walaalaha iyagaaba meel walba joogan taa hadan ka gudbo su'aashaada aan u gudbo runtii waad ogeedeen waxa way Soomaaliland 20 sanadood ayay runtii gooni isku taageedii ay haysatay 18 May iyadoo bariga galbeedba san taariikhda aad ogtihiinba ay ku dhawaaqeen burco in la isku yimaado dantiina ay noqotay in shantoodii awalba waxa dawlad 60kii xorriyadda ka qaadatay dawladda Ingiriiska doonaysana shantii Soomaaliyeed walaalahooda inay runtii helaan NFD Djibouti iyo maxaa hayday gelinka shanaad imika halka inuu naqaano Ethiopia ka tirsan nasiib darro tiimay dhicin shantii Soomaaliyeed anaga ku hungownay waxaan kala kulanay dhibaatooyin badan barakac cadaalad darro maanta tan la joogo waxa weey dawladda Ingiriisku runtii marka halkan la isku yimid waxa ay gaadhay qaraarka ah in la wada hadlo qodobka lixaad ka soo baxay 23 February sanadkan taasoo laga duulayo in maadaama Soomaaliya 20 sanadood caalamkan u sheegaynay taariikhdii kana dheregsan yihiin Somaliland arrimaheeda in maanta fursad loo helo in isku hor yimaadaan Soomaaliya iyo Somaliland oo equal partners ah oo markii ugu horeysay taariikhiyan table-ka soo wada fadhiisan doona qodob walba garteeda akhrisan doonto Somaliland muhiimadda u socoto shirkan ay ugu imanaysa ama berita bilaabmay labada cisho socon doona shirkan wuxuu socon doona ka war haysan laba cisho beri iyo saar dambe hadii la hayraa
communique baa kasoo baxay khamiista galabnimada haddii ilaahay raa waxaa dhici doona shir kale oo isna ka dhici doona dalka imaaraadka intaana taa u gudbin yaa shirka kasoo qayb galaya shirka waxaa kasoo qayb galaya xagga Soomaaliland haddaan ugu noqdo shan maxaa hayday xubnood oo madaxweynuhu magacaabay shanta xubnood ay kaliya wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo waxaa kaloo isna la socda wasiirka bulshada iyo shaqada ee Soomaaliland waxaa kaloo isna la socda xildhibaanka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland baashe waxaa kaloo la socda maxaa hayday gudoomiyaha Faysal Cali Waraabo xisbiga mucaaradka u cid oo markii ugu horeysay muxaafid iyo mucaaradba Soomaaliland ku wada imanayaan iyo ugu dambeyntii oo ah wasiirka madaxtooyada xirsi shanta xubnood ayaa Soomaaliland matalaya haddii ilaahay kana qayb galaya waxaan taasi ku tusaysaa markii ugu horeysay xukuumadda maanta jirta ee Soomaaliland in mucaarad iyo muxaafadba laga qayb galay shirkan aanu u ahayn ama dad badan si u fasirtay wax u gooniya xukuumadda kaliya aad baad mahadsantahay xildhibaan su'aashan kugu soo celiyaa mise kolley waad maqlaysaan filahayaa bismillaahi raxmaani raxiim wariye duraan adigoo aad iyo aad u mahadsan waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ugu hambalyeeyo qaybaha Soomaalida ah tallaabada horumarka ah ee ay qaadeen ee ka qaybgalaya kulankii loogu baaqay in uu ka dhaco magaalada London hadda waxay la tahay sida laamaha warbaahinta laga sii daayay waxay dadka Soomaalida ay la socdaan in kulankaasi uu berrito furmaayo waxaan jeclaan lahaa inta aanan jawaabta su-aasha ku fogaanin inaan yar oo saxaal ah ka sameeyo hanaanka loo dhigo ama siiqada dadka Soomaalida ah ay mariyeen ama laamaha warbaahinta ee jira ay hadalka u dhigayaan waxa wada hadlaya waa dawladda ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamulka waxaan rabaa hadalku inuu u cadaado dadka Soomaalida ah ka jira deegaanadaas Somaliland ما حكومة بنا على صوت دكتور عليه وعبد hadalka waan ku deenayaa markaaga waxaan rabaa dadka Soomaalida wixii ku qornaa communique-gii ka soo baxay qodobkiisii 6 magaalada London inay dib ugu noqdaan waxa wada hadlaya laba xukuumadood ma aha waxa wada hadlaya maamulka gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya anigu ma dhihin hadalkaas waxaan sheegi doonaa hanaankii loo dhigay iyo dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya cidda goob jooga ka noqonaysa sida iska cad wafuudda dhinacyada ka qaybgalaya kulanka berrito furmaya dhinaca Soomaaliland Cabdifatax ayaa sheegay ee wada hadallada uga qaybgalaya ee kulanka la yeelanaya dawladda ku meel gaarka dhinaca dawladda ku meel gaarka waxa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ujeedada wakaaladda uu sitaan ay tahay wada hadallo hordhac ah oo hogaamiyayaasha maamulkaasi ay la yeelato dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya waxay la tahay su'aashaas inaan ka jawaabay dadka Soomaaliyeedna ay fahmeen cidda wada hadlaysa yaa goob joogayaal ka ah beesha caalamka shirkaas shirkani wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee ka dhacay magaalooyinka London iyo Istanbul ma aha shir culayskiisu uu la eg yahay kuwii hore ee wakiilada bulshada caalamka iyo ururada dawliga ahi ama kuwa aan dawliga ahayn ay goob joog ka ahaayeen ujeedadoodu ay tahay hanaan xasiloon oo Soomaaliya ka hirgala aad baa maasanta adirnaba walsha si wanaagsan baa ku maqlaan walaal dirnaba su'aasha kulley waxaan filahayaa waxay tahay shirka ka dhacay magaalada London 22kii ama 23kii bishii labaad sanadkan waxay ahayd markii ugu horeysay Soomaaliya iyo Somaliland shirku kulmaan tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni isu taaga bishii May ee sanadkii 1991 shirkaas go'aamadii ka soo baxay qodobkiisii 6 iyo kii ka dhacay dalka Turkiga qodobkiisii 10 waxay sheegayaan inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland ugu dambeyn kulankii ugu horeeyay oo foolka fool ah wuxuu ka dhacayaa maalinta berrita magaalada London ee dalka Ingiriiska yaa Soomaaliya iyo Somaliland uga soo qayb galaya odayaasha sheegay yaase goob joogayaal ka ah beesha caalamka maadaama aad tahay suxuufi aad ugu dhunduleela arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland waad mahadsan tahay walaal aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan qiimaha leh soo bandhigtay waan ka xumahay in waqti dambe la sheegay inaan barnaamijkaas soo share gareeyo oo ka soo qayb galo jawaabta haddaan u soo gudbo ota sida anigu aan ka soo xiganayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar shirku wuxuu dhacay qaab bilateral oo laba geesooda
oo Somaliland 5 xubnood oo ay u magacowday inay shirka ka qayb galaan according shirkii London 23 bishii February sidaad sheegtayba ka dhacay London waxaa la isku soo hor fadhiisanayaa Somaliland oo ah qaran madax bannaan oo halkaasi gorgortankeedii jiritaankii madax bannaanidii iyo qarannimadeedii 1991 ay magaalada Burco kaga dhawaaqday ay ku ayidayso sida wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar hadda 10 ilaa 20 daqiiqadood war-saxaafadeed uu sii daayay ku sheegay una gudbiyay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska William Hague waxa ay Somaliland ay halka la tagaysaa oo ay soo bandhigaysaa in adyadeeda iyo madax banaanideeda iyo jiritaankeedu inuu yahay geedka go'an taasina aanay ahayn wax siyaasiyiintu goynayaan ay tahay wax shacabka Somaliland 2002 ay dastuurtii ay qaadeen national referendum ay qaadeen ay ku ayideen 7% dabcan marka bilateral la eegayo waxyaabo markaa imika waxa jira mugdi baa ku jira shirka mugdigaasi suxufi ahaan research baa ku sameeyay weli waxaan laayahay wax written ahoo proposal amba agenda qoran oo labada dhinac inta la dhaxdhigayo la leeyahay idinkuna taa ka dooda taa maxaad ka qabtaan idinkuna taa oo shacabka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland loo bandhigo waayo shacabku xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan waxa laga hadlayo dirnabado raaliya su'aashaasi waa u imaan doonaa su'aashu oo yaa Soomaaliya iyo Somaliland yaa goobjoog uga ah shirkan arrintaasaan rabaa inaad xoog saarto dhinaca Somaliland waxa goobjoog ka ah wafdi oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa xubna ka sidoo Cabdifataax sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xasan wasiirka shaqada iyo shaqaalaha mudane Garaad iyo ugu dambeyntii gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee ucid oo ay noqotay markii ugu horeysay in Somaliland collective responsibility ay qaadatay inay halkaasi tagto dhinaca Soomaaliya waxa hogaaminaya shirka wasiirka amniga qaranka iyo arrimaha gudaha wasiirada arrimaha dibadda iyo xubno kale oo madaxweynaha dawladda TFG-du magacaabay ayaa ka sidan war xoogaala ku maqlaya shirku wuxuu ka dhacayaa Central London Hotel ku yaala safiir ku-xigeenka dawladda Norway iyo safiirka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha safiirka Britain u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa shirka goobjoog ka ahaanaya laakiin involvement kuma yeelanayaan shirku wuxuu noqonayaa shir laba dhinac la soo fadhiisto 5x5 oo la discuss garaynayo aad baad u mahadsantahay Ingiriiska iyo Norwayna waxay sameynayaan minuteska shirka ka soo baxa dirnaba aad baad u mahadsantahay qadkana iigu jir waa ku soo noqonaya Cabdifataax waxaan filayaa su'aal inaad ku carayso laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbo su'aasha labaad maadaama su'aashaas la soo falaqeeyay adoo waliba haddii aad su'aashii hore wax uga noqonaysid oo adoo soo koobahay laakiin su'aashan qabso haddii shirka Soomaaliya iyo Somaliland ku kulmi lahaayeen berrito dhacayo magaalada London maxay yihiin qodobada laga wada hadlayo ee lagu falanqeynayo shirkan dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland shirkuse ma mid iyaga u dhaxeeya mise waa mid qodobada loo yeerinayo waa su'aal wanaagsan runtii waxaan doonayaa in yaroo kaabisa ama information inaan runtii aan saaxiibka xildhibaan oo runtii dibadda badan hore uga wada qayb galnay aan enlightenment yar siiyo sharaxaad yar Somaliland runtii waxa ahayd wadan jira 4 dawladood ictiraaftay Soomaaliya maamaradii Talyaaniga ku jirta 50 ilaa 60 u timid iyadoo dawladnimadeeda 4 cisho la aqoonsaday Soomaaliya iyadoo shantii Soomaaliya doonaysa oo Soomaaliya gobol ah marka waxa horta waa ayaan daro saaxiibka maanta xildhibaan halkan uu ka yiraahdo waqooyi galbeed iyo waxa way mushkiladda jirta waxa way walaalaha iyaga saadka Soomaaliyeed waxa way Soomaaliya waxay qabsatay jiritaankeeda marnaba hadaan la qirin waa ayaan daro annagu waxaan doonayno waxa shirkan maanta ay u yimaadeen wax la falanqeynay laga hadlay laba qodob oo kaliya oo kaleer ah waxa way koow qodobkii London lagu gaaray lixaad iyo kii dambe Istanbul ka soo baxay qodobka 10aad noqday in sidii Soomaaliya iyo Somaliland u kala bixi lahaayeen shirkan waxa joogay dawladda Ingiriiska Norway iyo EU da European Unionka information kana kugu daro marka maxaa ahayd waxa laga hadlayay waxa way sidii dhaqaalihii Somaliland gooni loogu siin lahaa
halka awal Soomaaliya loo marin jiray oo ognahay in dhaqaale badan ku baxeen 140 milyan oo dollar ayaa World Bank qortay maanta BBC-da oo idinka arkay weekii hore soo saareen 30 milyan ayaa xisaab celin ka soo noqotay Soomaaliya TFG-da dawladda labadii sanadood ugu dambeeyay 85 milyan ayaa ku maqan marka waxa weeye dawladda sidaas maanta waqtigeeda waliba gabaabsi u yahay maxaa hayday maanta in anigu waxaan aaminsanahay horena waan u cadeeyay inaan nala fadhiisan karin because waqtiga waxa u haray waa 2 bilood wax ka yar waana ayaan daro anigu personal opinionkayga markaan dad bixinayo dawlad corruption ah dawlad dadkeeda aan ka warhayn inta aan soo noqono Cabdifatax macnaha su'aashu waxay ku taagnayd shirka ma ayaga ayaa كلجود وده هلا هي مسه ولا جود حجرة شركة واحد ولا جود حجرة شركة واحد جود حجرة نرويج واحد جود حجرة يوروبيا يونين كواحد جود دولة إنجليز كوفستيشن كوسا بيساي أو رنتي جوب شوكا كا واحد كلا لقى ماذا هذا لابد قدام لقى هذا يوحى ويانون إن سيد سومالان يو سومالي يو المانت لابد دولة سهر فديستي ومركي جوه رسالة كرة تاريخ ذا أي سوريا بعد لواتين كسنة ذو قدام بي سيدي أي سومالان يجو ولا سيد ساد السودان أو كله ودي ساد السودان لم مرتي أي سومالان على مرة رنتي روشي ولا على هنا سومال wax qarsoon meesha ma jiraan waxa weey kii naxayna ku naxo kii farxayna ku farxo waxay wadada ayaa la maraya qodobka kale laga hadlay waxay mucaawanada Soomaaliya sida gooni loogu sii lahaa direct aan loo marsiinay TFG iyo meel kale iyo dawladaha 20 sano laga dhisay Soomaaliya u badan wada jiida meeran wada wata in waxida Soomaaliland gaar loo siiyo labada qodob laga hadlay aad baa ma santahay xilbaan waxaan jeclaan lahaa hadii shirkii Soomaaliland ay ku kulmin hayeen Soomaaliya oo dhacay maalinta berita maxay yihiin qodobada laga wada hadlayo ee lagu falanqeynayo shirkan dhexmaraya Soomaaliya iyo Soomaaliland shirkuse ma miday iyagu u dhaxeeya mise waa mid qodobada loo yeeranayo cidda wada hadlaysa su'aali kama taagna waa dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya iyo Soomaaliland waa hadalka sida loo dhigay Soomaaliland iyo Soomaaliya ma aha waxaan rabaa inaan ka deeyno hadalka meesha lagu riixayo dawladda ku meel gaarka ah ujeedada hadalka loo dhigayo waxa uu yahay iyada oo haysata wakaaladda ama haysata maxay ahayd aqoonsi caalami ah dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya waxaan rabaa in yar si loo saxo khaladaadka jira ma ogtahay maalmihii tagay ee taariikhda malaha dadka reer mudug ay waa ku badneyd xanta oo ninbaa wuxuu imanayaa meel geel daaqayo markaas uu leeyahay wargeel ayaa la joogay markaas uu nin u jawaabo markuu waayo wuxuu leeyahay bay dadku dhihi jireen istaghfirullah ilaa geeligay buu ahaa macnaha Cabdifatax arrimaha murugsan ee Soomaaliya caalamkuna waa la socdaan dadka Soomaalida ahina qaabka ay doonaan iyaga oo tarjumaad siinaya dadka ay dhinaca siyaasadda isku hayaan u raadinaya marsiyo waxay isku dayaan fasiraad nooca ay doonayaan hadalka inuu dhigan waxaan rabaa inaad in yar ii dul qaadato si aan dulmar dhinaca taariikhda aniga oo soo koobay waxaan rabaa dalalka dan ee arrimaha murugsan ee ka taagan dalka Soomaaliya gaar ahaan urur goboleedka IGAD qaramada midoobay midowga Yurub Mareykanka waxay horay u cadeeyeen iyaga oo tixraacaya dastuurkii dadka Soomaalida 1961 ay referendumka loo sameeyay ama ay u codeeyeen qodobkiisa labaad ee ku saabsan territory-ga Soomaaliya ama xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay leeyihiin the territorial integrity and sovereignty of the Somali Republic shall be inviolable and indivisible macnaha mid aan waa lagu xadgudbaan iyo lama qaybshaan kuma noqonayno qaabka Cabdifatax oo u dhigay inaanu ka xadgudbin su'aal baa la weydiiyay waxaan rabaa inaan hadalka inaan isku dayo waxaan rabaa inaad dib ugu noqoto ma tilmaamayno xuduudaha ay Soomaalidu leedahay dhinaca kale dib u milicso khudbadii taariikhiga ahayd ee magaalada London ka jeedisay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Hillary Clinton oo ahayd we are so believed waxaan rumaysanahay unified Somalia and Somalia should remain haddaan hadalkaasi anigu leeyahay waa la qabsan karaa wuxuu ku jiraa laamaha warbaahinta dhamaantood telefishinadana waa laga sii daayay YouTube kana wuu ku jiraa waxaan rabaa waxay tiri we are 50 states waxaanu nahay canton state and we are federal system and that is something you should look at ayna haboon tahay inaad dib u eegtaan waxaan rabaa inaad dib ugu noqoto hadalkii aad u milicsataan hadalkii ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska uu dhahay this is long journey waa macnaha socdaal dheer oo dadka Soomaaliyeed ay u galayaan hanaan dawladnimo oo ay gaaraan annagu
waan idin aaminsannahay dabadiina ama gadaashiina ayaanu taagannahay si aad u xalisaan dhibaatooyinka idin hor yaalla isla markaana wuxuu to reclaim your country with a great stability and prosperity siduu hadalka u dhigay baan anigu usoo qaaday waxaan rabaa dib u milicso wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobey khudbadii uu dhowaan jeediyey ee ambassador Mahiga ee ahayd uu ku xaqiijinayay mar kale waxaan sheegayaa haddii loo helayo marmarsiyo dhinaca ururada gobolka ama qaramada midoobey ama laamaha kale ee warbaahintu hadalla ay ka soo saareen aqoonsiga Somaliland waxaan rabaa inuu mid ilo ogaado waxay leedahay gabadha oo aan ka tagay waxaan soo koobay hadalka kan ugu dambeeyay waxaan rabaa inaan hadalka si u dhigo waxay leedahay Somaliland waxay ka mid tahay legitimate constituency-yada ka jira Soomaaliya throughout the country ama Soomaaliya anigu hadalkaasi ma dhihin waxaan rabaa codkeeda waan hayaa waa la sii dayn karaa si mujtamaca Soomaaliyeed mar kale dhagahooda lagu shubno waxaan u noqonayaa wax yar raaliga oo waxaan doonayaa inaan dib idin xusuusiyo ishaysadka dhexdeena ah waa meeshiisa laakiin danta iyo maslaxada guud ee shacbiga Soomaaliyeed annaga oo ka eegayna anigu ma aha Cabdi Fataax haduu tagayo ama saaxiibkay diri dhabe oo dhinaca isgaarsiinta ama khadka internetka aanu in badan ku wada xiriirinay ujeedadeedu ma aha inaan ka soo horjeedo dadka Somaliland u ololeeya ama dooniyo gooni isu taag jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale ay madax banaani uga hantaan laakiin waxaa jira hanaan dadka ay u maraan iyo shuruuc ama xeerar caalami ah oo la tixgeliyo ama la dhowro Cabdi Fataax hadalka waa koobaya doodiyeysan naga noqonin anu waxaan hadalkayga uga baxayaa kama soo horjeedo walaalaha Soomaaliyeed ee Somaliland waxaan rabaa laakiin waxaan isku hayno xeer ma yihiin shuruuc la maraa ma yihiin marka laba dal wada jiray uu kala tagayo waa baa ma asatay dir dhabe ma maqashaa si wanaagsan fadlan idinkoon toobiga ka baxayn horta kelmad ka yidhaahdo xildhibaanku dhowr arrimood buu ayuu isku mataqaanaa khaldayaayo hadalkiisana waxaa ka muuqda dalba fara badan waxaan ay nin suxufiyo si dhaxaan doonaya inaan wax uga hadlo yaan la yarkin in mataqaanaa ay noqotay 2-by-1 oo mataqaanaa laba nin oo Somaliland ka hadlaya nin keliya u wada jawaabayaan laakiin xaqiiqda in la dafiro aad baan uga soo horjeedaa waxaan akhriyay artikalo badan iyo buugaag uu sheegto Cabdicasiis inuu qoray runtiina waa misleading fara badan baa ka muuqda marka uu soo xiganayo hadalka arrimaha dibadda Clinton ay ka jeedisay 23rd of February siyaasadda Mareykanku maaha wax qoran oo inta meel lagu qoro la soo xiganayo la leeyahay mataqaanaa waa sidaas oo waa committed ama waa last decision waxaan tusaale ku siinayaa sanadkii 2008 xogayaha arrimaha dibadda qaybta Afrika u qaabilsan dalka Mareykanka Miss Janda Fraser waxay ku timid Hargeysa booqasho waa mas'uulkii ugu horeeyay ee Mareykana abid taariikhda markii ay dawladda Soomaaliyeed burburto 22 sanadood ee Soomaali jirtay mas'uulkii Mareykan ee ugu horeeyay ee dhul ay geeska Afrika ku yaala Somaliland soo caga dhiga Janda Fraser markay soo gaadhay qolka VIP roomka ee magaalada Hargeysa waxay ka jeedisay khudbadii ay jeedisay hortayda ayuu hadda ka muuqdaa waxay tidhi Somaliland is a country which has made a tremendous effort deserves to be recognized deserves to be part of the international community marka waxay tidhi Somaliland waa dal u qalma in la aqoonsado horumarkay gaadheen iyo sida ay mataqaanaa ay isku maamuleen iyo horumarka ka muuqda markaynu soo noqono qodobada hadda aan ka hadlaynaa u soo noqono fadlan idinkoon toobiga ka baxayn adoo raalli inaan mataqaanaa xildhibaanku inuu misleading ku sameeyo siyaasadda maaha waxaynu ka hadlaynaa wax clear ah oo shirka dhacaya berito laakiin wuxuu doonayaa in ra'yigiisa misinterpreted ka uu mataqaanaa uga faa'iideysto taasina wax la ogolaan kala ma legal way shacabaan ayaan u hadlaynaa shacab 3.5 million oo Somaliland ku nool marka haday xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanku shirkii London sidaa ka tidhi siyaasadda Mareykanku maaha wax mataqaanaa meel kaliya taagan way isbedbedelaysaa adduunyaduna waxa weeyaan waa dialogue waa berri baan ku arkaya berri siyaasaddu way isbedelaysaa dir dhabaad baa mahadsantahay dir dhabaad shirka inuu soo noqon dir dhabaad baa mahadsantahay adoo raalli aad baad mahadsantahay saaxiib Cabdi Fataax ma rabno barnaamijka inuu noqdo adiga Cabdicasiis dirir dhabe barnaamijka ma rabno inuu noqdo barnaamij cadaafada waxaan rabnaa in dadku idinka faa'iideysto macnaha inuu ka dhigin barnaamij hadda qolada shiraysa arrintan u taala anaga marka aqoon-yahanaa tihiin aqoon-yahanimada aad tihiin inuu falaqaysaan baan barnaamijkan idinku sameynay
midi ku taag maahan marka idinkoo raalliya yaan laga bixi toobiga kulligiin maxaa la diri rabe way walaal laakiin waa inaad adiguna monitoring baad samaynaysaa laakiin waa inaad qabataa inaan shirka mataqaana ajendaha aan laga bixin ood adigu monitor garaysa aad baad umahadsantaa dirdhabe inaad u ogolaato xildhibaanku inuu ka hadlo anigana i diido aad baad umahadsantaa dirdhabe cabdifataax su-aasha saddexaad baan u gudbaynaa waxaan ognahay in beesha caalamka culays xoog leh ay saarayso wadahadalka soomaaliya iyo somalilan taasoo aan horey looga baran muddooyinkii hore ee lasoo dhaafay ka siyaasiya aqoon-yahan ahaan maxay tahay ulajeedada ka dambaysa ayaad is oran kartaa dardargelinta wadahadalka xilligan soomaaliya iyo somalilan runtii taa haddaan kaaga jawaabo horta waxa weeyaan xukuumadda horaan kasoo tirsanay 8 sano safiiro soo ahaa shuruucda waddanka u taalay 2003 la baasgareeyay 22kii October oo ah in aan shirar Soomaaliya wax la halmaala aan laga qayb gali kareyn suugaanyo waxaana qodobka koowaad oranaya suugaanyahanka madax dhaqameedyada mas'uuliyiinta qaranka marka qodobka xukuumadda maanta joogta February sanadkan ayay kaabis lagu sameeyay labadii gole ayuu madaxweyne Siiraayo ku celiyay kaabistaas oo ah in wixii danaha Soomaaliland shir loo arkay in danta Soomaaliland ku jirto laga qayb gali karayo marka horta anaga taasana hortaagnay taa haddaan ka soo gudbo runtii waxa jirta waa debatable imka dad badan baa isweydiinaya oo leh maxaa faa'iido nooga soo kordhay shirarkan laga qayb galayo maadaama qodobkii 2003 kaabis labada gole ay ku sameeyeen February sanadkan oo ah de waxa way shirkii waxa la tagay maxay doon ognahay kii London waxa ku horeeyay March last year Wilson Park oo Somaliland ay u tageen kii Nairobi August ku xigay 2011 kan Istanbul waa anaga arkayna marka dad badan ku xisweydiin horta maxaa nooga soo kordhay ma sidii hore better off ku ahayno ku wanaagsaneen mise arrimahan imika de shirarkan laga qayb galay waa questionable way wax dadka shacabka Soomaaliland isweydiinayaan weeye runtiina beesha caalamka xaggeeda culayska ay saarayso taas baan soo noqmeetan waxaan doonayaa dadka inaan u kala sheego waxa weeye point meesha ku jira beesha caalamka teeda haddaan soo beesha caalamku maanta waxa weeye in badan ay nagu celisay aniga kula hadlaya 2009 ay madaxweynaha u horeysay Riyaale markii waxa ay Somaliland high level delegation kii la kulmaan dawladda Ingiriiska David Miliband oo markaa ah wasiirka arrimaha dibadda Secretary of State baa dawladihii kala jeebtay markaa jir waxay la kulmi jireen Junior Ministerka markaa joogo waxa ahayd maalintii heer kala soo sida uu sheegay Dardhabe 2005 waxa yimid gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka African Unionka Patrick Ogeira oo 108 page ka qoray in Somaliland uu qalantay in la ictiraafo internetka waa laga heli karaa dad Google garayso Geneva France waa timid marka waxaan ku leeyahay halkan waxa levelka inta laga xukuumadda hore soo gaarsiin maanta xukuumadda qudhada dadaal badan bay ku jirtaa saan aan imika arkan beesha caalamku barasharkan ay saaray waxa weey war inta soo sanado 20 sanadood ayaad noo sheegaysay in taariikhda Soomaaliya waan haynaa kaalaya walaalihiin Soomaaliyeed maanta soo fadhiisto iyaga oo sheega annaguna wada dhexdhexaadinayna marka qodobada laga hadlayna waa aniga hore u sheegay waxa labada qodob sida Soomaaliya mucaawinada direct loo siin lahaa iyo sida Soomaaliya iyo Soomaaliland taariikhiyan wada soo jiray ahaa oo shantii Soomaaliya wadankii ugu horeeyay ee ka qaatay maxkamada Ingiriiska sida Djibouti oo kale markaan waxaan leeyahay walaaladay Soomaaliya maxaa u diiday sida Djibouti oo laba dawladood oo jaara aynu noqon dawladaha Carabta 22 dawlad isku af oo isku dhaqan oo isku culture Syria iyo Masar oo kuwi kala baxeen Senegal iyo Gambia oo kuwi kala baxay waxa way Suudaan imika ugu dambeysay waliba Soomaaliland oo taariikhiyan wadan jiray oo Soomaaliya ka horeysay waay maanta waxa hortaagan aan waxaan arkay xasidnimo inay tahay inaan dadka Soomaaliyeed inta sida yar Soomaaliya waxa qabsataan u qireen in meel la gaarin aan waan aaminsan dad badan waa aad baa mahadsantahay xilbaan su'aashu waxaan ognahay in beesha caalamka culays xoog leh ay saarayso iga raalaa su'aashan kugu soo celinay ay saarayso wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland taasoo aan horey looga baran muddooyinkii hore ee la soo dhaafay ka siyaasiya aqoon-yahan ahaanba maxay tahay ulajeedada ka dambaysa ayaad is oran kartaa dardargelinta wada hadalkan xilligan waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilaabo halkii doodu ay joogtay laakiin ana aad u koobaya aniga kama baxayo waa ku siinaya hadalka Cabdifataax waxaan jeclaan lahaa anigu waxaan dad Soomaaliyeed ahayn weligay dood kuma gelin waxaan jeclaan lahaa inaan interpretation khalad ah mujtamaca Soomaalida ah ee aan la hadlayno la iska gaarsiinin kaasoo ah hadalkii aan iri siyaasadda meel jooga aan lahayn ee isbedbedeshay ee adduunka hadalhaynteedu Maxamed Diridhabe ayaa sheegay laakiin haddii Jandaya Fraser ay hadalkaas tiri sarkaalna ah ka tirsan wasaaradii arrimaha dibadda ee Mareykanka waxaa ka sarreysa maanta Hillary Clinton
marka ay iyadu leedahay somalilan waa dal mudan in la aqoonsado macnaha iyadu ma oranin qaranka somalilan ogow aqoonsigu sidaas ma aha aqoonsigu wuxuu leeyahay xeerar iyo shuruuc la maro uma jeedo inaan ka jawaabay taas haddaan halkaas uga haro waxaan jeclaan lahaa soomaaliya dhulka loo yaqaano hadalhayntiisa maanta la hayo wuxuu noqday halaqyo galeen soomaaliya waxay noqotay hoygii burcadbadeeda soomaaliya waxay noqotay hoygii argagixisada adduunka tallaabadii geesinimada lahayd hiladii iyo tallaabadii geesinimada lahayd ee ay qaaday dowladda aan walaalaha nahay ee turkiga waxay soo jiidatay beesha caalamka taasoo ah inay isgarab taagto dadka soomaaliyeed soomaalidana waxaan rajaynayaa soomaaliyana maanta waxay cagta saartay hanaankii dowladnimo taas oo aan isleeyahay waxay soo dedejisay in soomaalida lagu riixo in wadahadal ay dhex maraan waxay la tahay halkaas inaan kaga haro aad baa umahadsantahay diridhabe adoo soo koobahaya diridhabe ku jirtaa waayahay inta aanna u gudbin su-aalaha kale waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay in uu muuqaal yar oo deg deg ah oo dhowaan na soo gaaray loogana hadlahayo shirka ka furmahayo berito magaalada london cabdixaafidna uu noo soo diyaariyey dhowaan isagoo oo maaragtay warbixin wasaaradda arrimaha dabadda noo soo gudbin doona nala daawada clipkaas yarkaa oo muuqaalka waana isku soo noqon war hadda naga soo gaadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha dowladda waddankan britain weligeedba uu ahaa inay soomaalidu iyada looga baahan yahay in ay go-aan xidhiirkooda mustaqbalka ah ka gaadhaan dowladda waddanka britain ayaa sheegtay inay si weyn u soo dhoweynayaan sidii beesha caalamku ay uga qayb gashay shirkii london oo go-aamadii lagu gaadhay ay ka mid ahayd in beesha caalamku ay taageerto wadahadal dhex mara somalilan iyo dowladda ku-meel gaadhka ah ama cidda beddelaysa taasoo ahayd mid ay labada dhinacba ogolaadeen fulinteeda shirka ka dhacay magaalada istanbul ee waddanka turkiga ayaa isna sii xoojiyey inay beesha caalamka looga baahan yahay inay gacan mug leh ka geystaan sidii soomaaliya iyo somalilan ay usii wada hadli lahaayeen sida aynu haddaba hore usoo sheegnay arrintan waxaa mindida daabkeeda haya soomaalida wadamada deriska iyo dowladaha afrikaanka oo looga baahan yahay inay qaataan doorka hogaamineed ee mar kasta lagu aqoonsanayo qorshayaasha cusub sidaasna waxaa sheegtay afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan britain laga bilaabo markii shirkii london dhacay somalilan iyo soomaaliya labaduba dowladda ingiriiska waxa ay ka codsadeen in shirka lagu qabto magaalada london iyo waddankan britain oo ay dowladdu suurto geliso dowladda britainna waa ay aqbashay codsiga labada dhinac taasina waa ta keentay in shirka dhacaya 20 ilaa 21 bishan ay isugu yimaadaan magaaladan london shirkan waxaa iyaguna kula jira waddanka britain wadamada midowda yurub iyo waddanka norway afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in shirkan oo aad xasaasi u ah awgii aan loo ogolayn saxaafadda islamarkaana waxa ay sheegtay in cidda qura ee ka hadli kartaa ay yihiin soomaalida marka shirku dhammaado wixii ka soo baxa haddaba iminka su-aasha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay iyadoo ay dowladda somalilan u igmatay inay shirkaasi uga qayb galaan 5 xubnood oo ka mid a golaha wasiirada ee dowladda inuu ilaa iyo iminka magaalada london soo gaadhay oo keliya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda somalilan iyada oo la filaya inay kuwa kalena berito yimaadaan haddaba haddii ay dhacdo inay ka soo gaari waayaan su-aashu waxa ay tahay wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan mudane dr maxamed cabdilaahi isagu ma hor fadhiisan doonaa 5taasi xubnood ee matalaya dowladda soomaaliya cabdixaafid cawil ismaaciil hon cable t v london baad u mahadsantahay farsamo yaqaanka clipkaasi aadka qurux badan oo noo saaray clipkan waxaa xusuus mudan inuu dhowaan naga soo gaaray stuudiyaha hon cable t v dhanka wasaaradda arrimaha dibadda dalka ingiriiska isla markaasna uu halkaasi nooga soo tabinahayay saaxiibkeen cabdixaafid oo ah suxuufi ka tirsan hon cable t v haddii aan intaana dib ugu soo noqon barnaamijka waxaan u sheegahayaa dadweynaha soomaaliyeed in ay muddo qadar daqiiqada gudahooda ay nagala qayb qaadan doonaan barnaamijka laakiin waxaan rabaa inta aanan idin gudbin inaan cabdifataax u gudbo cabdifataax waad arkaysay muuqaalkan waxaa la leeyahay wafdigii ka socday somalilan ilaa iyo hadda waxaa jooga wasiirka arrimaha dibadda somalilan dr maxamed cabdulaahi cumar wafdigii kalena weli ma soo gaarin magaalada london shirkiina beri subax aroor hore furmahaya marka arrintaas maxaad ka ogtahay arrintaas waa arrin jirta weeye runtii wasiirkuna dee wuxuu yimid shalayto wafdigii kale aroorta hore subaxa ayay kusoo beegeen halkan dowladda ingiriiskana madaarka ka soo qaadaysa haddii ilaha idhaah shirkuna de sidii loogu talagalay ayuu u bilaabmaya una dhici doonaa haddii ilaha idhaah
aad baa umaasantahay xildhibaan dabcan waxa weeye adigu xataa waa daawanaysay martida meeshaana tahay su-aashaasaan weydiiyo kale baan ku weydiin lahaa haddaad xataa dhanka soomaaliya inay weli joogaan weli saxaafaddu xataa may soo sheeg dhanka soomaaliya ma ka warqabta inay gudaha ku jiraan weli maadaama shirka anigu waxaan ka hadala waxaan ogahay oo dadka soomaaliyeedna aan u sheegaya wafdigii dowladda kumeel gaarka uga qaybgeli lahaa kulanka berri ka furmaya magaalada london dariiqii ay london kusoo gaari lahaayeen way ku jiraan oo qodhoodii waa maqan yihiin qodhoodii waa imanayaan oo anigu intaan islahaa caawa inay soo gaaraan laakiin ma sheegi karo saacadaha dambe ama waa beriga caawa ayay imanayaan magaalada london aad baa umahadsan tahay waxaan hadda qadka taleefonka dadweynaha u furi doonaa waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkan maaha barnaamij dood ah ama mindi ku taag waxyaabaha loo yaqaano waa barnaamij aan rabno in arrimaha shirka ka dhacay magaalada london berrito aan uga faa'iidayno bulshada qofka ugu horeeya nasiibka u helay halow may maqashaa halow habeen wanaagsan magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso walaalo xaliimaan la yidhaahdaa waxaan ka hadlayaa magaalada birmingham xalay ma kusoo dhawow barnaamijka maxaad nagu kordhinaysaa adoo soo koobahay yaa walaalo maxaad barnaamijka dareenkaaga kuga aadan qodobadii haddaad dhegaysanaysa barnaamijkaan uga hadlayna maxaad nagu kordhinaysaa walaal marka hore waxaan rabaa inaan adoo aaladda agtaada iska gaabinhaya xalimo oo taleefonka igala soconahaya fadlan soona koobahaya dareenkaaga barnaamijka ku aadan marka hore waxaan rabaa inaan ilaahay uga barino kulligeenba soomaaliya ilaahay inuu dhinac kasta somaliland iyo soomaaliyaba ilaahay nabadgelyo waarta oo taama uu siiyo xalima weli ma ku jirtaa ha waan ku jiraa walaalo soo koob marka soo koob dareenkaaga ku aadan marka barnaamij labaad waxaan rabaa inaan labada inan ee halkaa ka hadlaya labadaba waan idin salaamayaa dooda waa wax furan oo dee adduunka waa la doodaa laakiin anigu marka ugu horeysa somaliland darad gobolka togdheer kasoo jeeda ayaan ahay hadalkaygana waxaan kusoo koobayaa walaalo mid waxaan kula talinayaa dadka soomaaliyeed horta inay iska ilaawaan fikradda ah soomaaliya walaal soomaaliya waynu ahayn laakiin waa laga gudbay situationkaayoo dee qarni kalaynu iminka ku jirna somaliland waa somaliland inay taas horta niyadooda u ridaan ayaa wanaagsan ilaahayna nabadgelyo idinkana haydisiiya annagana hana siiyo shacabka reer somaliland iyo madaxdooda waxaan kula talinayaa madaxda somaliland xukuntaa marka hore inay cadaalad iyo daacad ku shaqayso shacabka reer somalilandna waxaan kula talinayaa haddii awlaadka aynu dhalay ay ictiraaf somalilandna gaari waayaan kuwa ay dhalaan ayaa gaari doonaa aad baad umahadsantaha xalimo somaliland waa somaliland xejiya weligiina kelmadaas iyo idinka xalim aad baa umahadsan tahay waktigaan soo siisana waa kaaga mahad celinaynaa annagoo waktiga ku xisaabtamayna dadkuna maaragtay uu ku jiro layn aad u dheer qofka xiga waa soo dhaweyneynaa haddii uu ku jiro qof kale halow may maqashaa halow adoo iska gaabinhayo aaladda hortaada fadlan igala soco qadka igala soco adoo iska gaabinhayo yaa ku jira qadka may maqashaa halow walaalay aaladda hortaada taalla iska gaabi dareenkaaga ku aadan barnaamijka magacaaga iyo meesha aad joogto kasoo hadlayso halow waa ku maqlaa walaale may maqashaa walaale waan ku maqlaa aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga inamada kaleba ma garatay si wanaagsan aaladda hortaada iska gaabi marka hore si aan si fiican isu maqalno aaladii ma hadlayso waa yahay aad iyo aad baan u gaabiyey si wanaagsan magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso walaale uma bashiir baa la yidhahdaa waxaan joogaa manchester muxuu yahay dareenkaa ku aadan barnaamijkan haddii aad daawanayso uma bashiir baa la yidhahdaa waxaan ahay shacabka somaliland baana ka tirsanahay aad iyo aad baan horta somaliland ugu hambalyeynaya sanadkan maanta maadaamooba ay maxaan sheegaaye loo aqoonsan yahayba inay soomaaliya ka go-an yihiin aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dareenkaaga kale dareenkayga kale waxa weeye walaale waa qofka horta bini aadamku waxa uu qabto in loo maxaan sheegay loo aqoonsado oo loo qiro weeye aad iyo aad bay u dadaaleen marka waxaan leeyahay soomaaliya iyo somaliland ha laysugu hambalyeeyo laba dawladood isbarbalyaan oo wada qabsada inay noqdaan oo walaala ah aad baad umahadsan tahay waana kaaga mahad celinaa waktigaagii aadna soo siisay hadduu ku jiro qadka xiga waa soo dhaweyneynaa barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga annagoo weliba waktiga ilaalinayna waxaan idinka codsanaynaa inaad soo koobtaan halow may maqashaa halow may maqashaa ha waa ku maqlaya walaal iska gaabi aaladda hortaada fadlan magacaaga meesha kasoo hadlaysa iyo weliba dareenkaaga ku aadan barnaamijkana ka hadlayno haddii aad la socoto adoo soo gaabinay walaal magacayga waxaa la yidhaahdaa cabdullaahi maxamuud cabdiraxmaan oo ku magac dheer cabdullaahi garaad cabdullaahi garaad soo dhawow aaladda hortaadaana iska gaabi dareenkaaga ku aadan
cabdullaahi garaad iska gaabi aaladda hortaada fadlan waqti baa nagu socda durhaan aad baan kuu salaamayaa walaal waa cabdullaahi garaad west london iska gaabi aaladda hortaada cabdullaahi fadlan adoo mahadsan igala soco qadka taleefonka igala soco okay walaal waa gaabiye aad baan kuu salaamayaa cabdifataax iyo xildhibaanna waa salaamayaa oo barnaamijka computer contribution weyn ka geysanaya intaa kadib waxaan rabaa inaan u guda galo su-aashaydii ama ra'yiga aan qabay soo dhawow adoo soo koobahaya fadlan waa soo koobayaa walaal horta aada iyo aad baan u taageerayaa cabdicasiis xildhibaan cabdifataax oo hadlaayana waa taageeraya matalaya waqooyi galbeed soomaaliya anigu waxaan halkaan ku hayaa nuqulkii shirkii ka soo baxay ee istanbul qodobka koowaad wuxuu leeyahay in la tixgeliyo madax banaanida iyo sharafta midnimada soomaaliyeed sidaa daraaddeed soomaaliya waa mid waxa weeye somalilandna soomaaliya ka mid tahay ama waa gobolada waqooyi galbeed ee soomaaliya sidaa daraaddeed shirku wuxuu u dhacayaa soomaaliya dhibaato badan baa gaartay waa la isdhameeyey adoo soo koobahaya fadlan isaaq baa isdilay daarood baa isdilay hawiyaa isdilay hadda waxaa adduunku caawinaya oo soo dhaweynaya midnimada soomaaliya aad baa umahadsan tahay cabdullaahi garaad barnaamijkii aad nagala qayb qaadateen oo kaaga mahad celinaynaa weliba barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga inkastoo shacab laftirkooda yihiin ragga meesha fadhiya aqoon-yahana ah haddana weli qadka teleefonkan ku jirnaa qofka ku xiga meesha ka soo hadlaysa iyo magacaaga weliba adoo soo gaabinahaya dareenkaaga ku aadan barnaamijka halow may maqashaa walaalo waxaan hay ismahaan aadan oo laftar kaala hadlaysa ismahaan walaalay salaamu calaykum walaalo waa ku salaamay ismahaan adoo soo koobahaya dareenkaaga ku aadan barnaamijkan caawa walaal waxaan hay ismahaan aadan oo kaala hadlaysa laftar waa ku maqlaa ismahaan walaal waxaan doonaya inaan su-aal weydiiyo inaan ka socdo gobolada koonfureed soo dhawow soomaaliya walaal waxa weeyaan runtii ma fiicna ciqdiga iyo cuqdadu dadka soomaaliyeedna waa dad wada dhashay oo soomaaliya walaal shanta soomaaliyeedna waa gees baa gees ninka wajeer jooga iyo ka jabuuti jooga iyo ka jigjiga jooga iyo ka hargeysa jooga iyo ka xabar jooga waa wada soomaali diinka soomaaliyeedna waa isku mid laakiin jabuuti waa dowlad waa ummad soomaaliyeed NFT waa ummad soomaaliyeed marka walaal ma fiicna ciqdiga iyo cuqdada su-aashaada ma tala mise waa su-aal dhan oo shacaba oo go-aan gaadhay oo tashatay oo ayahooda ka tashatay aad markasta ka hor imanayso ee markasta cuqdad ku samaynayso walaal ma fiicna ee adigayna kuu fiicneen dadnimadaada talabaad walaal shacabka somaliland waxay gaadheen go-aan waa la laayay waa la baabiyey dawladaa lagu garaacay intaasoo kun oo qofaa dhintay iyaga goostay inay mid noqdaan 19 baan Soomaaliya ka goosteen oo hambaliyay oo uliyay sayni kaba idin ku yeelayaan inaad Soomaaliya tihiin oo taayfaysan oo nolosha idin kowlaada ismaan aad baad u mahadsan tahay dabcan su'aal wali ma adan siin master xildhibaan laakiin waxaad ka sheekaysay macnaha dareenkaaga aad ka hadashay aad baad u mahadsan tahay xalima aan u soo noqdo dadka qadka dadweynaha waxaan u soo noqonayaa hadda banalka idinkoo raaliya wax su'aala idiima hayo aan balin yar bal waan ku siinaya isaga oo dhan waxaan rabaa guud ahaan inaan marka hore ammaan iyo mahad ballaaran u jeediyo qaybaha bulshada Soomaalida deegaanada dadkii soo hadlay ay ka hadlayeen Soomaaliyeed Somaliland waxaan ugu hambalyeeynaya horjoogayaasha dhinaca siyaasadda dhaqanka guud ahaan tallaabooyinka horumar kale ee ay gaareen muddadii burburkii dowladnimo ee Soomaaliya lagu jiray anigu waxaan rabaa inaad ogaataan oo aad iga garaysataan caawa waxaan idinla hadlayaa Soomaalinimo ujeedadaydu ma aha inaan duulaan gaara idinku ahay ama gaar ama waardiye ama gaar aan ka hayo anigu keligay qarannimada iyo madax banaanidii Soomaaliya hadalkan waxa aan isu sheegaynaa qulil xaq walow kaana murran ayay maraysaa oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri waxaad tiraahdaan xaqa dacarta xitaa ha ka qararaade ujeedadaydu ma ahan midaan wax idinku yeelayo maxaa jira in allaha laa yastaxiil xaq ilaahay xaqa kama xishoodo waxaan rabaa inaad ogaataan waxa laga wada hadlayaa waxa ay yihiin hanaanka dadka u dhaqdhaqaaqa Somaliland ay doonayaan inay kaga haraan ama kaga go'aan haddaad tagaysaan caawa waxaan idin siinayaa inaad iska tagtaan laakiin laguma tago inaad iska tagtaan xeer baa jira shuruuc baa jirta caalamku ay maraan midda kale hadalkayga oo dhan waxaan ku soo ururinayaa oo aan Cabdifataax kaga haraya dadka Soomaaliyeed tudcdaa yar ee Ilaahay naxariistii jannaha siiyay Abshir Nuur Faarax Bacadle
uu kaga hadlay geeridiisii ka hor inaad ila qaadaan ood ila dhegeysataan oo ah waa gaabinaya wuxuu leeyahay qof waliba wuxuu noo qabtay qaladku noo geystay diiwaano qaran baa jiro loogu qorayaay qof qaruurad calan soo dejiyey qoomamee abide qarniyadan baa kugu lacnada ficilka qaarkiisa haddaad qaranka kala goyn lahayd quruxso taariikhda wuxuu leeyahay quruun walba cudur qaasahoo qaybiyaa jira ee soomaali bele loo qoray oo qalinka loo saaray wax ka daran qabiil jahanamaan qiray aqoontayda qadartaana iga hilisay qolama sheegteen waxaan leeyahay cabdifataaxna ilaahay baa ka keenay waqooyiga anna ilaahay baa koonfurta iga keenay ujeedadu ma aha somaliland haddaad jeceshahay waa kugu ixtiraamaya waa kugu ixtiraamaya maya jiritaan waxaan rabaa cabdifataax waan soo koobay waanan ka baxaya cabdifataax ma aha inaad dowladnimada kaga hormarteen koonfurta soomaaliya inaan diidayo laakiin hadalkayga inaad si fiican u dhuuxdaan baan jeclaan lahaa labada qaybood ee midoobay waxay ahaayeen waqooyiga iyo koonfurta soomaaliya dowladnimawaad noo timaadeen mid baa jirta xildhibaan u jawaabin isaga mid caamiyaan ka hadlaya ma jawaabayo saaxiibka xildhibaan laakiin mid baan idin sheegaya waxa dadka Soomaaliland qaraar bay gaareen 2001 afti baa la qaaday dastuuriyana Soomaaliland 130 qodob bay leedahay qodobka ugu horeeya waxa way Soomaaliland qarannimadeeda waa muqaddas weey cid ka gudbi karta wala xukuumadda maanta joogta wala tii hore ka tirsanaa wala ta dambe iman doonta waxay horta taa kaleer hanoo ahaato shakhsinimo bedeli karo madaxweynena ma bedeli karayo cid kale gudoomiye baarlamaan ma bedeli karayo waxa dadku aftida ay leeyihiin xaq way leeyihiin in self determination waxa yiraahdaa ay goostaan shalay voluntarily ayaan doonay walaalaha Soomaaliya xildhibaan been aan u sheego anagoo shantii doonayna idin nimid tii waa la waayay barakac dhibaato waxa soo dhamaatada iyadoo la baabay 120 kun oo dhinta wixii dhan ma tirsanayna maanta waxa weeye maanta taagan waxa weeyna u sheegay shacabka Soomaaliyeed walaalaha yaga walaalayaal waxaan leenahay intaasoo sanadood 30 sanadood Soomaaliland 10 sanadood waxay dagaalamaysaa in ay la soo noqoto actually dawlad jirta ay la soo noqoto gool isku taageeda 60 ilaa 80 30 sanadood burbur dekada Hargeysa cashuurta barbara laga qaado xamar bay tagaysay Hargeysa maanta Soomaaliland waxay igaadhay 30 sanadood dawladnimada ilaa 60 ka soo sakeeyay lama gaarin waxa weey taa hadan ku waxay Soomaalidu dadku shacab maandheed Yurubeyna joognaa wadan caalamiina joognaa dadka shacabka go'aanka ay gaaraan bala dhageystaa marka waxaan u sheegay soo koobiya kaaga baxay waxa weeye qoraalada ay raale waxaan doonay inaan ogeysiyo saaxiibka xildhibaan Soomaali dadka walaalaha Soomaalida war maanta shalayna anaga idin nimid anagoo dawladda shantii doonay tii waa la waayay 20 sano burbur baa ka dambeeyay wadadana aad leedahay ha loo mar wada loo maray ma jirto because burbur baa meeshii aad baa ma waxaan kaga baxay waxaan leeyahay walaalaha Soomaali shirka Brisa damba dhacaya adoo iga raaliya waxaan doonay inoo haneeyaan ay yiraahaan walaalayaal shalay dadkan maantana aan kala baxno laba dawladood jaaro walaalaha sida Djibouti oo kala noqono ayaan ka rajanay waxaan kala doonayaa halkan ka yiraahdo ka raali abaaro badan ba ka jira Soomaaliya tobaga ka baxsan salal iyo awdal in xukuumadda Soomaaliland iyo shacabka ganacsatada iyo dadka qurba jooga waxaan leeyahay waxa daarka ku darsanaysaa taas adoo raali fadlan iga raalaad laba aqoon yahan baad tihiin sidii fadhi ku dirkiin loo hadla ma in la ka faa'iideystaa loo baahan yahay marka Cabdi xildhibaan aan adiga su'aashan ku siiyay maadaama Abdullah hadda uu maartay hadalka wati adaa qaybtaan iskale xildhibaan haddii 12 sano oo burbur iyo colaad ay ka soo jirtay Soomaaliya walina ay helin dawlad lagu xasilo oo sal dhigatay Soomaaliland ay waqtiga 12 sano gaartay horumar la taaban karo iyo dimuqraasiyad maxaa keenay xilligan kala guurka ah baad is oran kartaa wada hadalka beesha caalamku dardar gelinayso sideese isla jaan qaadi karaan baad is leedahay haddii arintaasi ay wada hadalkooda hirgalo haddii aan si kooban su-aashaada uga jawaabo waxaa barinta magaalada London ka furmaya sida lagu wado wada hadaladii ugu horeeyay ee dhex maray dhinacyada Soomaalida bulshada caalamka inay ku riixdo Soomaalidu inay wada hadasho horaan u sheegay sababihii keenay oo ahaa Soomaaliya inay noqotay hoygii burcadbadeed Soomaaliya inay noqotay halaqyo galeen ama inay noqotay hoygii argagixisada adduunka Soomaaliya oo hanaankii dawladnimo ee ka jiri jiray ama mas'uuliyiin lagula xisaabtamo yeelataana caalamku waxay ku riixday taageeradii aanu ka helnay Turkiga in
wadamada daneeya dalalka arrimaha ka socda Soomaaliya Mareykanka qaramada midoobay wadamada Europeanka dhammaan Africanka in qalab iyo ciidamada loo diro Soomaaliya la dagaalamo xoogaga nabadiidka ah ee ka jira koonfurta Soomaaliya in la dhiso ciidamadii Soomaaliya ay lahaan jirtay in dib loo soo celiyo waa kuwan waqtigu ka sii dhamaanayo mas'uuliyiinta hadda jirta burburkii dawladnimo ee Soomaaliya kadib Soomaaliya waxay yeelatay dhowr dawladood kuwaas oo dhamaantood ku meel gaar ahaa sababta ugu horeysa waxay tahay mas'uuliyiin la doorto oo shacbiga ay codkoodu siiyaan ama shacbiga wakiiladoodu ay codka siiyaan oo ay Soomaaliya yeelato dhiirgelintu waa taas ugu weyn ee socota haddii su'aal ay harsan tahay inta iyo hartay waxaan jeclaan lahaa inaan dib ka sheego aad baa mahadsantahay cabdifatax su-aashan aday kugu socotaa waxaan ognahay in beesha caalamku waxaan cabdifatax dowladda Soomaaliland oo adigu safiirka u ahayd markii ay bedeshay dowladda hadda xukunka haysa waxaad moodaa inuu jiro isbedel siyaasadeed oo ka duwan kii ay lahayd dowladdii aad adigu safiirka u ahayd sida wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland sida inay qayb ka noqoto dhaqaalaha horumarinta ee beesha caalamka ugu deeqda Soomaaliya iyo Soomaaliland soo lama oran karo waxaa jira isbedel baahsan oo ay xukuumadani ku tilaabsatay taasoo u eg inay baadi goob ay ugu jirto wax kasta oo danta Soomaaliland ay ku jirto ama aqoonsi ay ku heli karaan waa su'aal fiican waa runta xukuumaddeedii hore 8 sano ka soo tirsanaa waxa ahayd shuruucud ayaa jirtay aan laga gudbi kareyn oo la baasgaray labada gole Soomaaliland ay baasgareeyeen taa haddaan ka soo gudbo waxaa jiray marka iyada ahayd waqti baa lagu jiray maanta waqti waxaan maraynaa 2012 labada kun iyo 12 waqtigu isbedelay Soomaaliland maanta majuur bay noqotay waa adiga arkaya laakiin marba heer baa la soo maray xukuumaddeedii hore waxay inaan nabadda adkayno dhidadbada wadankan u taagno sugno haykalkii dawladeed tiiciga ilaa u naxariisto waxa ahayd abaabulkii sida Soomaaliland dawladdu noqon lahayd tii riyaal ka dambeysay waxaan doorashooyin baa la hirgeliyay 4 doorasho tan maanta waxaan u fadhinaa loo hawlgalayo waxa weey ictiraafkii Soomaaliland marka waxay xukuumad walba soo marto waqti iyo time balad tan marka waxaan u arkay inay tahay right time-kii xukuumadda maanta jirta in ay runtii ay baad goob ugu jirto sida ictiraaf Soomaaliland majority-gaas waxa ku tusaya maanta the first time ugu horeeyay xisbiga mucaaradka Faysal Al-Waraabe oo qadiyadda Soomaaliland runtii aad u aaminsan oo runtii in doorana ka soo qayb galay xirsi oo kale wasiirka madaxtooyada oo lamida rag sidaas ah maanta inay meesha marayaan oo ay ku jiraan 5 xubnood madaxweynuhu magacaabay taas marka waxa ku tusaysaa majority-ga in mucaarad iyo muxaafad maanta loo dhan yahay sidii Soomaaliland qaran jira u noqon lahayd ta kale muhiimadda ah ee soo gasho waxa weeye waa dhaqaale waxa dhici jirtay san ognahay Puntland oo kale waxa weeye dhaqaalaheeda qaadan jirtay Soomaaliya marka loo eego marka maanta waxa imanaysa Soomaaliland ay iyaduna waxa xaq u lahayd beesha caalamka iyadoo gooni u taagan waxeedii ay soo dhacsato iyadoo qaran ah jira waxeedina ay baad goobta halka u marayso ay u marto marka taasaan maanta keentay si dadka ay runtii shaqooyin oo helaan mashaariicna loo helo Soomaaliland waxeeda ay gooni noqday marka waxa la leedahay dawladdan hadda jirta wada fiican bay ku socotaa sidii u baad goobi lahayd wixii ka maqnaa iyo waliba aqoonsigeedii faraasho badan baa ka muuqata runtii dad badan question waxa weeye waxaan ay yiraahdaan $1 million question dad badan oo runtii aan waraystay si kale iyagu aaminsan yihiin waxa laga yaabaa dad badan inay aaminsan yihiinba inaan wada hadalka la galamo ma ahayn oo waxa weeye maanta waa dawlad taagdaran dawlad aan la soo dooran halkana waxa jirta madaxweyne la soo doortay baarlamaan la soo doortay Soomaaliland jira sideen marka maanta oo la hadla taasi oo question meesha taalo qudheedan kula hadlaya aan qabo hayd inaan xukuumadda maanta dawlad aan soo dooran waqtigeeda gabaabsi yahay in hadal la galo runtii ay runtii aan aad baa maasantahay dadweynaha hal iyo labo waa u fasaxaynaa barnaamijku adoo raali oo ku soo noqonaa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga hal iyo labo waa u fasaxaynaa hadii qadka ay ku jiraan dadweynuhu waana sugaynaa hadii hal iyo labo ay qadka ku jiraan xilban waxaan jeclaan lahaa inaan si kaftan ah صاحبكي دنجري عبدالفتاح سعيد جامع أنو ويديو بريجي سوماليدو أي مدودي بيلها دجا سوماليلاند دمانتود وي جرين oo iyaga oo mid ah ayay ku biireen koonfurta Soomaaliya beelahaas waxa kamid ahaa Isaaqa dhulbahantaha Ursangeliga Ciisaha iyo Godobirsiga waxba kama qabno dood ma gelinayno qaab kasta ha loo dhigo
dadka u dhaqdhaqaaqa ama ololeeya somaliland ay ku doonayaan soomaaliya haddii beelaha kale ee soomaalida ah ee deegaanadaas wax ka dega bariga somaliland dagaalaa ka dhacay ma doonayo dadka inaan damqo ujeedo kasta laga haado in yar waxaan rabaa inaan waaban dhameeyeyba waxaan rabaa haddii beelahaas ay dantoodu ka arkaan inay la jiraan jamhuuriyaddii soomaaliya inteeda kale maxaad ka yeelaysaa waa su-aal wanaagsan saaxiibka xildhibaan waxaan u sheegaya horta information badan baa niyo kaa maqan somaliland taarikhyan hadda dib u noqoto amaad google garayso 1991 18 May burca la yimid garaadada sool ka soo jeeda bari ilaa galbeed waxa lagu shirayay burco 3 bilood muddo ah go'aan baa lagu wada qaatay loo wada dhan yahay Somaliland beelahaas oo dhan ay ku wada jiraan cidna aanay khasbin qoraal ah oo cali khaliif galay qudhiisu ku jiray markaa ninka siyaasiga imika beesha sool u qaabilsan go'aankii la gaaray masiirka ayaa maanta ummadda shacabka xukuumadda maanta joogta ay ku dhaqmaysaa marka horta taan ka shaafiyo taa marka waxaan ku leeyahay ku soo noqon cabtaan haddii qodka qof ku jiro waa soo dhaweynaynaa halo ma maqashaa waan ku maqlaya walaalay magacaaga iyo dareenkaa ku aadan barnaamijka adoo soo koobahaya fadlan السلام عليكم عليكم السلام magacayga waxa la yiraahdaa amran marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintan meesha u fadhidaan adoo soo koobahaya amran horta i'tiraafka Somaliland ilaahay baa u haya ee balaadnimo ma hayo waa ta koobaad talabaad inaan kan meesha fadhiya ee baarlamaanka ku jira Soomaaliya uma hayo i'tiraafka Somaliland ilaahay baa u haya sida sheegayo ingiriisna ugama baahnin mareykanna ugama baahnin waddankayagu alxamdulilah rabbil caalamiin nabad ku nooliyay maanta ummadina way nagu soo qaxday walkan baanu leenahay dadka guryahooda gubanayaan kumana diganayno waanu ka xunnay caruurta iyo dadka maatida dhimanaya laakiin mushkilad baa haysata qoladan reer Soomaaliya imaka madaxweyne loo doondoonaya ummad walba sharaxaya imaka ayagu isku daadsan yihiin ilaahay ka qaboojiyo aanu leenahay aad baad u mahadsantahay amran aad baad u mahadsantahay qadka xiga waa soo dhaweynaynaa hadduu ku jiro okay xildhibaan barnaamijku wuxuu kusii siqahayaa gabagabo kalsoonida aad ka qabto shirkan ka furmi doona magaalada London iyo waliba dardaarankaaga adoo soo koobaya fadlan waxaan idinkaga mahad celinayaa markii labaad dood ku saabsan barnaamijkan qiimaha leh ee dareenka shacbiga Soomaaliyeed ay khasabka nagu tahay bal inaan aragtiyada iyada ka cabirno hanaanka ugu habboon ee maslaxad iyo dan guud oo Soomaaliya ka dhalata loo heli lahaa aniga oo ka amba qaadaya kulamadii dhexmaray ama agaasinkooda ay lahaayeen international community-ga ujeedadiisuna ay ahayd xal laga gaaro arrimaha murugsan ee Soomaaliya jecelahay walaalaha iyo Soomaaliyeed guud ahaan ama sida Cabdifataax doonayo Soomaaliya iyo maxay ahayd Somaliland shacabka Somaliland ay doonayaan aniga oo ku raali gelinaya hadalkan isaga ah doonitaankooda rabitaankooda ku aadan hanaan dowladnimo ay ku gaari lahaayeen anigu waa ugu hambalyeynaya goolaha isdaba joogga ah oo dhinaca waxbarashada isgaarsiinta jidadka muxuu ahaa isbitaalada caafimaadka wax kasta ka gaareen muddadii burburka ballaaran uu ka socday koonfurta Soomaaliya hambalyaan leeyahay hogaamiyaashooda siyaasadeed ama dhaqan Somaliland dhinaca kale waxaan maraynaa waqti kala guura siyaasadda Soomaaliya waxaa laga maarmaan ah dadka Soomaaliyeed in cafis dhexdooda la isaga dalbo shirkanna waxaan rajaynayaa walaalahay Soomaaliyeed Somaliland in ay dariiqa iyo hanaanka ugu habboon haddii ay ku dhamaanayso in Soomaalidu ay kala tagto hanaan xeerar iyo shuruuc caalamka uu maraba jira oo ah kii East Timor ay martay kii ay martay South Sudan heshiiskii Nivasha lagu gaaray waxay kaga mid noqdeen muddo 5 sanadooda nidaamkii Khartoum ka jiray deedna waxay gaareen sanadkii hore bishii July maxay ahayd madax banaani buuxda marka dariiq waa jira ee waanu iska tagnay caalamku dadka Soomaaliland hayga garaysteen nacayb gaar oo aan qaba ma jirto ahlan wa sahlan Cabdifataax muddo daqiiqada haysanaa dardaarankaaga iyo kalsoonida aad ka qabto shirka fadlan adoo soo koobay runtii anigu kalsooni badan baan ka qabaa shirka oo ah in runtii ay walaalaha iyaga Soomaaliyeed gaar ahaan anoo la hadlaya
oo runtii ammaan iga mudan aan u ducaynayna ilaahayna dowlad hagaagsan waqtigan u dhiso maadaama 20 sanadood ay kusoo jireen dhibaato iyo rafaad waxaan leenahay walaalayaal noo haneeya oo maxaa ahayd optimistic baan taa ka ahay in shirkan uu noqon doono shir Soomaaliland ay ku helayso madax banaanadeedii inkastoo shirar dambe ay ka dambeyn doonaan oo ka dhici doona Imaaraadka sidaan ognahay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamuud Siiraayo madaxweynaha TFG ka meel gaarka ah ay Imaaraadka shir dambe u iman doono shirarkuna ay sii socon doonaan marka anigu waxaan leeyahay walaalayaal noo haneeya maanta waxa aan shalayna anagoo volunteer walaalo idin jecel baa idin nimid maantana laba dawladood oo jaara aynu noqono idinkoo carqaladna galin muran la galin inaf dhibaato idinku filan waad soo marteen anagu waan soo marnay dhibaatada dareensantay horaan u soo marnay barakac iyo cadaalad darro wax marka waxaan ku raacinayaa oo kaliya waxaan leeyahay baaq baan halkan doonayaan ka soo sheegay adoo soo koobay baaqaas oo ah abaara ba'an ayaa ka jira Soomaaliland salal iyo awdal marka walaalayaal waxaan leeyahay waliba qurbi jooga in loo kaco aan is abaabulno dadka 4 sano roobka ilaahay waxaan u rajaynayaa roob degdegana siiyo 4 sano roob ku diin eerooyinka awdal iyo salal xukuumadda iyo ganacsiga Soomaaliland oo faraya waxaan kala doonayaa halkan inaan ugu duceeyo Cabdiraxmaan Cabdulqaadir iyo wasiir dawladda arrimaha dibadda oo ilaahay caafimaad kaamil iyagana inuu siiyo Maxamed Rashiid Sheekh Xasan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland runtii insha Allah waynu gaarayna waxaan ku taamayno waqti badan baynu soo samarnay in yar baa noo hadhay hinjiyay waa maxaa hayday waanu gaarana goon isku taagayna hadii ilaahay aad baad u mahadsantahay barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasadda noo soo taxna taariikh caawa 9kii waxaan jecelnahay inta aan soo gabagabayn waxa barnaamijka la qayb qaatay ambassador Cabdifataax Saciid Axmed oo ah gudoomiyaha Somaliland European Diplomatic la taliyana xagga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo ah laba urur siyaasadeed oo ka jira Somaliland sidoo kale ninka wada garanaysaan Cabdicasiis Cali Ibrahim Cabdicasiis Xildhibaan qoraa ah tafaftire ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ah waxa qadka telefoonka mudqadar xogaha nagala qayb qaatay laftirkiisu Maxamed Cabdi Xasan Dirdhabe oo ah suxufi ruug cadaa oo inta badan dadku yaqaanaan kana hadla arrimaha Soomaaliya waxaan u mahad celinaynaa martideeda madasha waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynihii Soomaaliyeed oo sida wanaagsan nooga qayb qaatay barnaamijka oo aan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin intii qadku isku dayday inay soo galaan oo ay suura gali weydana waan ka cudur daaranaynaa waxaan jeclahay saaxiibada inaan aad baa u mahadsan marka hore salaama aniga iyo aad baan u mahadsantihiin labadiina salaama inta aan dib dambe barnaamijkan mid lamid oo ugu kulmi doono waxaan idin kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo iyo waliba is arag dambe oo xiiso leh wayga conflict